waxaan u malaynayaa in sidani aynu u nahay bini'aadam in aan noolaano oo aan weyno ama lumino wax walba, balse ay tahay inaan dib u soo kabanno oo aan bilowno in mar kale soo dhisno nolosheena bulsho ahaan, inaan aas-aas cusub u yeelno nolosheena, in aan u dhigno bulkeeti ama dhagax guri cusub. wax walbo ay tahay aragtideenna siyaasadeed waa inaan ku noolaanaa nabadgelyo. waa arrin aan isla wadaagno sidaasi. waxay la tahay in xaqaasi nabadgelyo uu yahay mid aan loo diidi karin. waa xuquuq cidna aysan ahayn inay naga maroorsato. waan nool nahay, waxna waa dhisaynaa. waan sii wadaynaa nolosha, waan sii wadaynaa dibudhiska burburka intuu doonaha ahaadee. aadan ahaan waan qiyaasi karaa xanuunka markii dunidaada u kala daadato 100,000 firir oo ay kaa burburiyaan dadka awood badan, balse mid ogow, awoodda ugu dambaysa ee aadanaha waa rajada, waa awoodda sare u kicidda, rabaashiyaha in aad wax dhisto oo aad noolaato. haddaba innaga oo aan isku hallayn cid kale, aan dhisana dalkeena, waan ka soo kaban karnaa oo ka soo tici karnaa dambasta burburka ayaanan rajo dhigin.